ama santa haysan dheer ee baad VOA maalintii shalay juuga sida caadiga ah maxkamaddu waxa lagu balansanaa saddexda galabnimo in ay yimaadaan wafuudka socota dowladda Soomaaliya oo warka ay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Maadi Maxamed Guleed balse juuga kale ee maxkamadda markii aan ka bixiyay sawir guud subaxdii hore waxa yimid Soomaali badan oo ka kala yimaaday wadamada Yurub oo u badnaa wadanka Holland iyo Scandinavianka oo ay ku jiraan Sweden, Norway, Finland ilaa iyo Jarmalka. Runtii Soomaalida badan ee halkaas imaatay inta badan waxay muujinayeen shucuurtooda ku aadan qadiyadda baddooda inay difaacdaan iyo in ay la kulmaan guddiga xubnaha dowladda ka tirsan ee halkan joogay. Waan gartay marka maxkamaddii ma la gudagalay dhageysigii maxkamadda? Maxkamadda sida caadiga ahayd waxaa ku ballansanaa in halkaas ay yimaadaan wafuud ka socota dowladda Soomaaliya iyo Kenya, halka Kenya wafuud aysan imaanin balse xubnihii dowladda Soomaaliya ka socda halkaas ay yimaadeen sida caadiga ahaydna lagu ballansanaa saddexda galabnimo inay bilaabato ilaa iyo lixda fiidnimo ama maqribnimo siday u yaqaanaan dadka kala duwan. Halkaas waxaa ka hadlay ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Maadi Maxamed Guleed oo weliba hadlay waqti badan. Sidoo kale waxaa jirtay codsi ka yimid dowladda Kenya oo ahaa in 30 daqiiqo ay hordhaca ay bixiyaan sababtii ay u imaan waayeen maxkamadda Heeg oo lagu ballansanaa 15 bishii oo ku beegneed maalintii shalay. Maxkamadda ICJ waxay diiday dalabka ka yimid dowladda Kenya oo ahaa in 30 daqiiqo la siiyo qaab online ah oo ay ku cadeeyaan in ay qaabkii ay u imaan waayeen iyo sababta ka dambeysay. Waxaa dhacday sida caadiga ahayd ba 3 saacadood in ka badan inay ku jiraan xeerlaaliyaha guud iyo tiimkii dowladda Soomaaliya ka socday halkaasi kusoo bandhigaya qarinadooda cadeemaha difaacashada badda Soomaaliya. Waan gartay marka imisa qof baa u hadlay Soomaaliya? Runtii tirada si guud muhiimadda inta badan waxaa ka hadlay ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Maadi Maxamed Guleed. Way jiraan dokumentii hoose xeerlaaliyaha iyo tiimkii kale iyo qareenada Soomaaliya si aan ka baxsan kaamerada way jireen qoraalla ama waxyaabo kale si hoose ama si gooni ah iskugu dhiibaya, balse hadalka tooska ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maadi Maxamed Guleed ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay difaacashada badda Soomaaliya. Waan gartay marka waad ii sheegtay shalay in intaa la sameeyey maanta ma la ballansan yahay? Sida caadiga ahayd jadwalka waxa uu ahaa 2 maalin ee ugu horeysa in dowladda Soomaaliya wafdiga ka socda ay difaacdaan badda ay soo bandhigaan cadeymo kasto ay iyagu doonayaan in guusha ay ku helaan. Maanta jadwalka waxaa lahaa dowladda Soomaaliya iyadu inay hortagto waan sida caadiga ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo halkan jooga waan la kulmay. Waxay ii cadeeyeen in maanta waqtiga ballanta ay tegi doonaan kadibna inta saacadood ay xaqa u leeyihiin mar kale haddana ay soo bandhigi doonaan dood afeedna ay sameyn doonaan. Sida caadiga ahayd inta halkan la joogo qaab online ugu jira oo lagu sameynayo ay warbaahinta adduunkana si toosa loogu diinaya, balse maanta mar kale wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya maxkamadda way tegi doonaan, waqtiga lagu ballamina mar kale way tegi doonaan sida iyo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta ka socda dowladda Soomaaliya oo aan kula kulmay hoteelka ay degan yihiin. Waan gartay zakariya, imisa cishay ahayd arrintu inay socoto? Maxaase dhacaya maadaama dhinacii kale u maqan yahay? Wamaasin tahay sandheere, sida caadiga ahba jadwalku wuxuu ahaa inuu socdo 2 toddobaad, toddobaadkiiba 2 maalin oo ka mid ah inay lahaato dowladda Kenya, 2 maalin kalena ay lahaato dowladda Soomaaliya, maalmahad kalena halkan lagu nasan doona. Balse maadaama dowladda Kenya halkan ay imaan weysay ee keliya imaatay dowladda Soomaaliya 2 maalmood ee ugu horreysay in dhageysiga dowladda Soomaaliya maxkamadda horteeda inay tagto la rabay, maanta ay ugu eg tahay toddobaadkan hore. Sida xog hoose oo aan ka helay qeyb ka mida wafdiga, waxaa macquul ah in xitaa safarkoodii uu isbedelo isla toddobaadkan dhammaadkiisa laga yaabo in wafdigan ay dib ugu laabtaan maadaama dowladda Kenya ay imaan weysay 2 maalin oo ugu horreeyana maxkamaddu ay dib u fasixi doonto sida xogo hoose aan ka helay isla guddiga dhexdooda. Marka waxaa macquul ah in 1 toddobaad halkan uu ka bixi doono toddobaadkan uu keliya lagu soo gabagabeyn doono dhageysiga dacwadda murunka badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Waan gartay natiijada goormaa la fili karaa? Qaar ka mid a qareenada Soomaaliya matalaya doodan difaacanaya badda markii aan qeybo ka mida la sheekeystay
waxa macquul ah in dawladda Soomaaliya waxyaabihii ay soo bandhigeen cadeymahoodii in dib loo fiiriyo wixii horey dawladda Kenya iyadana ay horey u keentay in iyadana dib loo fiiriyo, kadibna natiijada waxay noqon kartaa ilaa 6 bilood, ilaa 4 bil, ilaa 1 sano waxa macquula inay gaari karto. Sida caadiga ana sandeero waxaa jira qodobka 13-aad ee u yaala maxkamada ICJ-da labada wadan ee muranka ka dhexeeyo wadanka mid ka mida wadankii gambiyo wadanka kaleeto in uu soo bandhigi karo waxyaabaha uu doonayo inuu ku difaacdo, isla kaas naftirkiisana go-aanka la ay gaari karto. Mararka qaar marka waxa macquul aba in sidan oo kale markay dhacdo xitaa 90% waxaa loo saadaalin karaa in wadanka markaas xaadirka ahaa ee goobjoog ahaa xilli ballanta ahaa in xaggiisa ay u dhacdo guusha. Marka waxaa la filan karaa in 1 sano ay qaadan karto ilaa iyo wixii ka yar, laakiin waa markii ugu dambeysay ee kiiskan maxkamadda ICJ-da u fadhiisanaysay arrimaha quseeyo badda muranka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya.